بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت شركة جنجرايد وحا وداريني هاي إنان بلوشادة رير أوضل آمي وشيغ وميلك استيكرا جوغان دل يدبت إن أرنتي MOU صعدا في هالكي نكوغي واركونا ومرا يدي عالم ترا صعدا حكومة سومان لان ويكادaga عاديك تاي باقي بلوشادة رير أوضل أي كومي دوبين بشيكو وادي سنات كان لان way ka dhaga adeegtay baaqi bulshada reer awdal ay ku midoobeen bishii koowaad ee sanadkan way iska inda tirtay isku soo baxyadii ka wada dhacay dhamaan gobolka awdal iyo shirkii ka soo baxay degmada lugahay beesha bahar muuse dhanka Ethiopia iyo dhanka Somaliland wali way wadaan hawshii bulshada inta leegi ay ka dheedhiday ee ay ku midowday taana waxa ay ka dhigantahay in ay wax la xajiclaa ama tan aanay kala hay bulshada reer awda deegaankooga mustaqbalkooga sidoo kale ayna waxba iskaga tirineyn awaaqib xumada iyo dhibaatooyinka ka halka ka dhalan karta waxay u eebtahay in dawladdi indala aan ku socoto oo anagii oo shacab ah aan ilaalinayno wixii ay dawladdu ilaalin lahayd ee ah nabadda iyo xasiloonida annaga oo shacab ah deganaashiyo iyo si salmiye ayaan mar walba ku raadinayna in heshiiska MOU ga la laalo deegaanadeedana aan la keenin laakiin xukuumadu way ka dhagacadeeytay wali waan ka sii jeeday iskana inda tiraysa mana rabto in ay hawsha degmada lugahay ay ka noqoto dhalinyarada reer awdal waxaan u sheegayaa in ay tahay in ay dhulkooda ilaashadaan mustaqbalkoodana ka taxadiraan maanta dhalinyaro ayaa wax bedesha waxaana wax bedesha oo dadka horkaada dhalinyaro ayaa wax bedesha oo dadka horkaada waxa dhacay ficil fool xun oo gaf iyo weerar ku ah deegaankeena sharafteena iyo mustaqbalkeena degmada lugaya wuxuuna dhacay 22kii bishan waxa degmada la keenay lugaya sahmiyaal ka socday dawladda Ethiopia waxayna qiimeynayeen oo ay sahmin ku sameynayeen saldhigga military ee ay la soo dejin doono dawladda Ethiopia waxayna Ethiopianka hor socday reer khaasa reerka hor socdayna waxay ahaayeen jufada madaxweynaha waxayna ku yimaadeen tiro kor u dhaafaysa 20 gaari oo ciidana ayaa degmada lagu yimid ee culayska hawsha culayskeedana waa la dareemi karaa iyo waxa loo socdo dhalinyarada reer awdal waxaan u sheegayaa wax kaste waan dhowrannay oo la dhowrannayay si kasta waan u hadalnay loo hadli lahaa dariiq kasta waan ku raadin waxaan ku raadin lahayn wax isbedelana ma jiro ummada Soomaaliyeed ummada Soomaalida islaamka reer awdal diyaar ha u ahaadaan si ay u difaacan lahaayeen dhulkooda